عقله وشرح منه ما هبه انتو لشو الروض لك اللي قبطه وحق القلب ما هبه وحوية وحق اللي يقول لي كويت مدحتوية رشان تكلم لو بابا هيا حير بالو ما هيا لقو دارت دورسيدة محتوية لتوغا وحر الله لعيوه لتوغا ما ترتو شرعي قيد ان لبايو دورسيدة محتوية يا شرعي قيد حير كذب الحياة كل خلاف هذا بين بدن كتاجنا مركا دورشة صورة سوى دورشة مدحتوية حتى وقت جد دورشة تيجي سوى الله صور دافع واحد عضي إن أنا مدة كريس قصبة ونكر السماء يستلم مدحوينها شغرة يا مركا واحد تاجن دورشة دي مدحوينها إلا قبطوا أجل الدنيا يا نادر ساس سيلات أنا ما هصور كل فيلم عند الجيل ومصبيح madaxweynaha dalka haysta ayaa muranka doorashooyinka galiyay dhibaatooyinka dalka galiyay Soomaaliland dal qalaalaysa galiyay in cayla saxanood galiyay burca galiyay marka waxaan leenahay madaxweynaha wadanka sidan si u dhaar guud ahaan Soomaaliland waxa ka taagan oo hareeray khilaafka doorashooyinka ee aha doorashada madaxweynaha iyo tawrada ta soo horeynaysa iyadoo aan wali xal loo helin muranka doorashada ee taagan ayaa kumishanku waxay maxkamadda sare u gudbiyeen inay qaraar ka soo saaraan labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada ta soo horeynaysa kumishanka doorashooyinka ee Soomaaliland oo awood u leh inay go'aan ka gaaraan muranka doorashada ayaa waxaa la filayaa inuu sii caakiro qaraar ay maxkamadda sare u gudbiyeen xaaladii hore u taagnayd ee soo taxnayd tan iyo kal hore ee haddana taagan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhiibtay labada doorasho ee madaxtooyada iyo هذا تصور رئيسا وحين يدهدين عقل وشرع منا ما هبين طول شو الروض ذلك اللي قبته وعقل قلب ما هبا شرعنا ما عقلنا ما ذلك وحب بهاي دور شو مذحين سيد ذلك اللي سكوت سوء اليوم قبل ذلك اللي سوء اليوم وحب بهاي شعبكو هجامية عتك الخطة ورتان ومرحلة ده هذا إذا قال أمني إنه عرب الإمامات هيكون سجين كسارة هجامية لو بهاي شعبكو عكس الخطة ورتان ستة سوف شو dalku wuxuu baahan yahay in doorashadii madaxweynaha dalka laga qabto taas haddii dhacdo macnaheedu waxa weeye qaranka waa la kala diray waxaana mas'uuliyadda qaadi doono gudoomiyaha maxkamadda iyo madaxweynaha talada haya ee ku fushirmay siyaasad ahaan qarankii ee wadamada gobolada dalka qaar ayaa go'ay oo cala dalka laga taagay si waxaas oo dhan lagu gudbo marxaladaas oo shacabku hoggaamiyay uu kursi u yimaado waa doorashada madaxweynaha dalka laga qabtaa ururo iyo waxaan jirin aqla oo sharcan midna ma hawa in dalka doorasho urur laga qabto doorashada aan madaxweynaha iyo taa ururada tii soo horanaysa aniga waxa ila qurux badan komishanka maanta inuu maxkamadda u gudbiyay lama aha ilama qurux badna waxaan jecelahay komishanku waa ka kaliya hay'adda kaliya ee maanta ummadu eegayso ee ah inay ku dhawaaqdo doorashada laba doorasho ta soo horeynaysa marka waxaan ku talin lahaa aad iyo aad ugu talinayaa war komishanow ilaahay ka baqa waxaas ummada ayaa isoo eegaysa waxaas ummad oo malaayiin oo malaayiin malaayiin dhaaftay ayaa isoo eegaysa dalkana waa arkaysan maanta waxa weeye maanta deeqoo jacad labaad maanta uma baahnin inuu noqono ama la saxanood inuu wax garacayn noqoto ma baahnin waxaan ku talin lahaa insha Allah biidmi kariim aan ku talinayaa komishanku si wanaagsan oo nadiif ah oo fiican ha ugu dhawaaqa labada doorasho ta soo horeysa insha Allah biidmi kariim waxa kale oo aan leeyahay ummada reer Soomaaliland walaalayaal dalkii dadka aynu ducayno ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in dalkeena maanta aynu haysano labilaab inooga dhigo horta doorashooyinka waxa soo horeynaya iyo waqtigeedu taagan waa doorashada madaxweynaha way madaxweynaha waxa ka taagan tahay imika sanad ka hor bay kaga ekayd imika inta uga dhamaatay muddada ay u qabteen in komishanka marka imika insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa doorashadii madaxweynaha soo raysiya hadda arkaadi way diisi wax kaaga sheego waxa weeye waxa xaq loogu leeyahay madaxtooyada doorashada ta kale looma hayo xeerba looma hayo lagu doorto haa tii madaxtooyada waqtigeeda la joogaa mid kale komishinkuna awoodii uu lahaa ayuu iska bedelay maxkamadda guud awood isagu lahaan maxkamadda shaqo ku lahayd ayuu wadaa xirjabin buu sameeyay komishinkuna doorashada madaxtooyada la joogaa wax urur la yiraahdo la joogaa ma jirto sharciyeed in lama hayo in doorashada madaxtooyada ayaa sharciyeed iyo xeer kadib la hayaa komishanka doorashooyinka waxaan leeyahay wixii nin doortay aad u dhaarateen inaad maxkamad ku wareejisaan atiraan maxkamad ay ka soo jawaab halka horta waxa ka cad in de nil wato arintiinu ay tahay de ninka waqtigiisu dhamaaday de in madaxweynaha ma waa ku meel gaar uu iska fadhiyaa meesha in waqtigiisu dhacay weeyaan ninkan ka dalka ninkan gobolladiina
waa raadka gobolada dhanba goayba oo Soomaaliland ma la waxa istamaalada Hargeysa ma la gabiile Hargeysa gabiile Soomaaliland ma hay dad saaleeday wuxuu ka dhaca Muuse in kale maxkamada saraanaysta umba iskala dhigi halka ka imaata hawiyan doorashada ururada iyo ta madaxtooyada kulay khilaaf badan baa in badan ka taagnaa marka doorashada soo horaysa oo doorashada madaxtooyada maxkamada loo gudbiyeena ee kulay waxay soo gudbinaysaa oo iska cadayo waxa weeyaan in maadaama madaxweynaha iyo isku deegan yihiin iyo xaakinka maxkamadu in horana ay u soo saareen in doorashada ururadu soo horaynayso marka uu iska sii cadayo halkaas laga garanayo in doorashada soo horaysinayaan tawrada taas horta waqtiga doorashada sheegaysa waa la soo dhaafay waxa dhacday in aan muddo kuris qasab uu ninkii sameystay madaxweynaha sheegaraya marka waxa taagan doorashadii madaxweynaha in la qabto ayaa la doonayaa yana saasaylata arrimaha soo dhaw kullu fidna u dagan waa muusabix madaxweynaha dalka haysta ayaa muranka doorashooyinka geliyay dhibaatooyinka dalka geliyay Soomaaliland dhul qalaalaysa geliyay in cayla saxanood geliyay burca geliyay marka waxaan leenahay madaxweynaha wadanka sidan si u dhaar dareenkayga amba in labada doorasho ee la sheegayo waxa la yiri salaad waqtigeedii joogta ayaa la tukanjiso maama samayay doorashadii madaxtooyada iyo doorashada ururada waxa soo horaysa doorashadii madaxtooyada ka bacdi marka doorashada madaxtooyada uu kala calaf qaado waxa la qabanayaa doorashada ururada saasaan ugu doorashada madaxtooyada ka joogtaan taasaan ka joogtay waa iyo ka awl badayada soo horaysay ya madaxweynuhu waxaan leeyahay waxba kursiga jid saxleysan haduu isu kartoon yahay doorashadii madaxweynaha sharciga dalka Soomaaliya wuxuu dhigayaa matqaan dalka hadii abaar ka jirto doorasho ma dhici karto hadii dagaal ka socdana doorasho ma dhici karto inta dagaalka la socdo waxa weeye wax doorasho inaad arto sharci uu dhigayaa iyo ma jirto meeshaas la soo gabagabeeyay mooyaan doorashada ma jirto ciyaalka reeran dagaalno arag waxaan ku leeyahay sharciga haddii waxa weeye loo sameeyay waxa weeye madaxweynuhu qabanaya anigu qabanaya ciidanku qabanaya waxa weeye sharcigaas hadda ayaa ayo dal ku leeyahay kaasa lagu kala baxayaa miisa runtii waxa la wada eegaayo dadku indhaha ku wada hayaan ay fiican tahay xilligeed inay taagantay in la qabtaa doorashada madaxweynaha waayo dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag siyaasadeed oo adag khilaaf adag waxa uu ku jiraa xilli maaragtay kala guura sida awgeed waxa haboon waxa shacabku ay naawulayaan in loo qabto oo shacabku waxa maaragtay aqlabiyadda shacabku waxay doonayaan in doorashada madaxweynaha la soo horaysiyo oo doorashada ururada la dib dhigo sida awgeed madaxweyne waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay aqlabiyadda aad raacdo oo aad qabato doorashada madaxweynaha ee xilligeed uu taagan yahay ta ururadana aad maaragtay gadaal mariso Axmed Siciid Hirsi iyo Cabdiraxmaan Gacayro ururka laantaafka Soomaaliga CBC TV Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها